bal isku dagaalka tala wada hadlaya odayaal baa halka ka baxay ee dawladda iyo xisbiga kamida waa dhawdhowda arintaas xagaana dad baa ka yimid wajiga labaad goor ma loo balan gubojiga labaad weyn soo may saarin laakiin waa balanteed way soo qabsoomaysaa hadii la yiraahdo waan idin sheegi doonaa waxa la isla qaateen oo sheegtaa waxa la isla qaateen dad soo dad reesoon aan la maaha way yara maqanaa way imanayaa